deeqdan kala duwan ee ururka daryeelka dadka dhimirka wax ka qaba ee loo yaqaan Somaliland Mental Health Support uu gaarsiiyay isbitaalka Mandhaya ee magaalada Burco ayaa isugu jirtay raashin, dawooyin, agabka ciidka, xoolo nool iyo waxtar kale. Gudoomiyaha gobolka Togdheer u qaabilsan ururkan kaalmeeya dadka dhimirka ka buka, Sheikh Mawlid, ayaa ugu horeynba ka warbixiyay deeqdan ay soo gaarsiiyeen. Waxay soo ururiyeen ururka Somaliland Mental Health qaybtiisa Burco. Ururkaas waa urur markaa caawiya dadka dhimirka la nool iyo waxa weeye markaa dadka derbi jiifka. Waxaanu dhakhtarka ku wareejinay kow raashin dhammaystiran oo ka kooban sonkor, daqiiq, bariis, baasto, kalluun, saliid macsaro, boorash iyo waxa weeye markaa raashinka waxa weeye baal kale ee garowga. Waxaa kaloon ku wareejinay dhakhtarka maryihii ciidka ilaa 40 qof oo dhakhtarka gudihiisa iyo waxa weeye markaa qayb aan ugu talagalnay dadka xaafadaha ku xidhan oo ilaa 80 qof labiskooda oo aan ugu talagalnay markaa aan ku ciidsino. Waxaan kaloon markaa wareejinay haddii Ilaahay ka dhigayo waxa weeye dawo aada iyo aada u tayo badan oo ilaa 12 nooca ama 12 waxa weeye markaa qaybood ka kooban dawadaasoo dhakhtarku baahi weyn u qabay. Waxaan kaloon markaa dhakhtarka ku wareejinay 3 neef oo aan ugu talagalnay markaa maalinta ciidka in markaa loo qalo bukaanka ku jira dhakhtarka Mandhaya Burco. Waxaan kaloon ku wareejinay qadar lacaga oo aanu u qaybinay bukaanka, taasoo aan ugu talagalnay markaa in markaa waxa weeye ay u isticmaalaan xagga waxyaabaha yaryar ay u baahan yihiin. Fila alxamdu, dhammaan deeqdaasi waxaa soo ururiyey oo aanu ka soo qaadnay ama ku deeqay dadka bulshada reer Burco oo waxa weeye yar iyo weynba leh. Waxaa kaloo dhakhtarku u baahan yahay in la siiyo markaa waxa weeye markaa dawo ama waxa weeye tababar xagga shaqaalaha iyo waxa weeye markaa adeegii uu ku shaqayn lahaa sida internetka, biyo free ah iyo layd bilaash ah, waayo haddii uusan dhakhtarku waxyaabahaasoo dhan uusan helin shaqadiisa ma sii wadi karo. Waxa weeye dadka akoonada iyo waxa weeye nambarada ay arki doonaan ugu soo shubaan wixii ay hayaan. Dhakhtarka Burco baahi weyn buu idin qabaa, qurba joogta weliba baaq gaar ah ayaan u diraya. Geesta kale, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer oo deeqdaasi lagu wareejiyey oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha isbitaalka Mandhaya, maamulaha dhakhtarka weyn ee magaalada Burco iyo sidwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoo u mahadnaqay ururka Somaliland Mental Health, sidoo kalena ugu baaqay bulshooyinka reer Somaliland inay ka soo qayb qaataan waxtarka isbitaalka Mandhaya ee magaalada Burco. Wadnaqnina waxa weeyaan waa tallaabooyinkii horreeyey inaynu gudaheena wax ka qabsan karno ayaynu tusaysaa, maadaama aynu maanta ciidsiinayna maxay ahayd dadkii bukaan jiifka ahaa ee yaalay Mandhaya iyo dadkii hayiba raashinkii wixiina ay yaalaan. Dabcan waanu ka gudoonnay si wanaagsan way u gaadhi doontaa insha allah dadkaa ugu talagasheen cid kastoo soo bixisayna waxaanu ugu ducaynayna inay halkii ka soo saareen wax kaga qaba ilaahay ugu bedelo. Wixii dawo hadday dawo noqoto iyo hadday daryeel noqoto ama shaqaal ahaato ama bukaanka ahaatee in wasaaradda siyaasadeeda ay shaqada ku darsato iyo qorshaha, waayo waxa weeyaan wasaaradda madaxweynaha Soomaaliland laba dhakhtar oo weliba caafimaadka aada u khidmad dheer buu u magacaabay wasiir iyo agaasimaha guud, iyaguna waxay sameeyeen 4 agaasime waxayda u sareeyeen magacaabin booyan waa dhakhaatiir, qaybaha madaxa banaanna dhakhaatiir u soo celiyeen, taasina waa alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxa weyaan aada iyo aada ugu mahadnaqaya harsaaka hodan ururkan oo keenay alaabtan xil badan iska saaray, jurdi badan ku bixiyey, awood badan ku bixiyey, isxil saaray, u wareegay, u dub jiray. Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa ururkan daryeelka dadka maskaxda ka xanuunsanaya oo runtii maanta halkan nagu wareejinaya deeq qiimo badan oo isugu jirta raashin, maryihii ciidda, dawooyinkii iyo xoolo noolba. sidaa dhakhtar Cabdi Xasan idiin sheegay, isbitaalkan muddo badan buu aasaasnaa, marka laba gacmood buu ku shaqayn jiray oo badankii hore saboorka ugu badan uu ka heli jiray waa dadka qurbaha ku nool iyo dowladdu wax yar ka helo. Marka runtii waxaad moodaa sida labadii sano ama saddexdii sano u dambeysay inay kasii baxayso meesha ama aada u sii yaraanayso caawintii isbitaalku ka heli jiray qurba joogta.
marka runtii aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa mar labaad ururkan isagu maanta deeqda noo keenay maxamed matan gabalaah maxamed mooto aerial tv magaalada burco